早い。わらわら、言われん。マシャルモンアクセンチ。ヘウシギスペック You Uzbek! You are a good guy. You are a good guy. You are a good guy. How are you? What is the Turkey? Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Kali, look at us. You are a good guy. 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 You are waxaan ku weydiiyay waa maxay waxaan iniyo maxaa san ku galay iniyo haya big show mise chonsina iyo waxba tan iniyo way saaxib waxa wiil ma saaxib waqti yar baa ku baxay hawdeen jirkaaga dhisana caafimaad ee structure wax ka toodkeen inaad aran dhisa hablo ma jeclaanaya aad yaa saaxib ma waxa ku jeclaan waayay wallah inaad ka dhisan hablo ay taagaran bay way jeclaanayaan ba aad yaa way yahay berigu hore masaaricada wan daawan jiray big show iyo chonsina daawan jiray laakiin imi kama daawanay magaca inaad Abdullahi waye barasho wanaagsan oo nuude magacayga waxa ku sheegi maaye ina mar aad iga soo celis ninkee ina mar waye hay hayay